السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتك كسو دوا هذا مركله channel كي وأبشر أيدين وذا مقال كله ما أنت مقال كم حكى هذا لنا واحد مهمة ومر وبعد ليس ويدي تاسوه واحد استعماله يسا weight gainer مسا weight protein كي استعماله يسا سببته بروتين هذا وعرفتين من نوع weight gainer weight gainer أما mass gainer أما serious mass ياليرها من نوع مثل عادي عن قرنين بروتين باورك عاديقة مركا لابدو ذا متكاد استعماليسا متكاكو واحبونا يا مانتك هادلينا وآذا ياليسو ويديا تان انت بدن متكاد استعمالي لابدو بروتين هادبا وحيكو حيران تهي هادبا اذيك مركاس يعني حالة اكو جرتو تسالو كالي هاد دي اتهي قف اهد عاتو اه اي هاد دي اتهي قف ان اهد عاتو اهن لكن ميبي فاد ير لها دانا مرقا ان لهن يعني labadooda mid ka qaadanaysid way kala duwanaanaysa marka hore waxaan ka hadlayaa horta labadooda maxay kala duwan yihiin horta labadooda waxa ku jira protein oo dhisa muruq because gym marka tagto ma aha gym kina muruq ku dhisaysid gym ka murqaha waa lagu soo kiciyaa waa lagu soo dilaaciyaa meesha aad ku dhisaysid waa markii aad cunto protein la cunto then markaas ayuu muruqa dhismayaa hadaba en protein powderka caadiga ah iyo midka weight gainka ah way kala duwan yihiin calorie ahaan imisa calorie ay ku jirto weight gainer iska scoop key waxa ku jirta anywhere inta u dhaxeysa adiga en 400 300 ilaa 700 hadba midka soo gadato kala duwan yahay hada serious mask oo kala da soo gadato halkiisa surfing waa laba scoop waxa ku jirta 1200 content calorie so markaas 600 iyo xogo noqonaya scoop key halka protein powder ka caadiga way protein powder caadiga marka soo gadatid asaga waxa ku jiro 100 ilaa 120 calorie meelaha soo kala ku jira because calorie ku jira ay kala badan yihiin that's why aan u dhahayo hadba waxay ku habboonaanaysa xaaladda markaas adiga ku jirto en tusaale kale waxa tahay qof aad caato u ah tahay very skinny ah oo hadda gym ka bilaabay markaas oo kale ma aragtay quraacii qadii casha cunaysaa iyo kale quraacii qadii casha aa cuntay kaliya weight gain inaad samayso kugu caawinayaan way protein kaligiis markaas oo kale kugu caawinayaan markaas oo kale markaad tahay qof aad caato u ah gymka ku cusub ma aragtay skinny ah markaas waxa recommend gareynayaa inaad weight gainer isticmaashid ama serious mass ahaada mass gainer mass tag and waa badan yihiin brandiyada markaas oo kale waxaan kugu recommend gareynayaa weight gainer ama mass gainer inaad isticmaasho isla fahnay oo maleena qofka mass gainer ku ku habboon waa qofka aad caata u ah oo jiimka hadda bilaabay aan fat ka lahayn because quraacii qadii casho kale ayuu cunayaa qofkaas calories badan kama helayo laakiin markuu mass gainer kan uu ku darsado one serving wuxuu helayaa 1200 content calorie taasoo ka caawin doonta weightkiisa inuu kordho murqihiisa inay koraan okay tan labaad waxaa tahay qof oo skinny fat ah tusaale oo kale gacmihii iyo garbihii wixii waa ka dhuuban tahay xabadki ma jiro laakiinse caloola leedahay feeda leedahay markaasoo kale weight gainer uma baahni because weight gainerka calories badanaa ku jira sugar badan uu leeyahay qof maaragta hata uu ku habboon yahay markaasoo kale caloosha leedahay no weight gainer ma qaadanaysa weight gainer adoo calool leh hadii aad sii qaadato calool waa sii cayilaysaa ma garat yacni okay murqo waa dhisay laakiin waa sii cayilaysaa markaasoo kale hadiiba fatkaagu uu maaragtay abiskaaga aysan muuqan calooshaada aysan flat ahayn waxaa rekomend gareynayaa whey protein nadiifa inaad isticmaasho ama wheyga gold standardka ahaado ama ha ahaado maxaa la dhahayay whey isolate ahaado adiga whey protein nadiifa inaad isticmaashida markaas kugu rekomend gareynayaa iyo maaragtay iyo saddex waqti oo cuntadaada xataa markaas waa muhiim sababtoo ah adiga marka aad tahay skinny fat qof calool leh gacmihii garbihiina ka yaryar markaas goolkaagu ma ahan inuu ahaado weight gain waa inuu ahaadaa body recomposition waxa loo yaqaan body recomposition waxaa la dhahaa inaad muscle dhisto fatna aad bixiso at the same time markaasoo kale whey protein nadiif ah ayaad isticmaalaysaa guys waxaa umaleynaa inaad kala fahanteen very skin haddii aad tahay gymka ku cusub tahay mass gainer isticmaal serious mass waxaa isticmaal haddii aad tahay skinny fat qof calool leh haddana garbihii gacmihii ka yaryarihiin fad leh then weyga proteinka nadiifka ayaad aadaysaa guys janalka adinka iskale
umaleynaya labada sana kala fahanteen. Waxaa kaloo jeclaan lahayd inaan muuqaal kasoo sameeyo ii soo sheega please, waa kasoo samayn doonaa. Haddii aad muuqaalkan ka heshay, don't forget to like the video. Like ku dhufo, hadda ku dhufo, like ku dhufo. Waxaan rabaa muuqaalka dad badan inuu gaaro. Don't forget inaad like saarto. Haddii aad kanaalka cusub tahay, subscribe saar. Waxaa arkay asxaabey intii ugu badan 60 ilaa 70 oo kanaalka daawanaya. Subscribe ma saarinna? Naga daaya baasha. Hadda subscribe aa lagu dhufta guys. Muuqaalka xiga ayaan isku arki doonaa. Waxaan filayaa inaad wax badan ka fahanteen. Peace out.